madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kulan waxa uu kula yeeshay Palm Beach oo Florida ah ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. madaxweyne Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu isdhinac taagan ayaa shirkooda jiraa'id waxa ay kaga hadleen in labada dhinac si rasmi ah uga wada hadleen arinta wajiga labaad ee nabadeynta ee bariga dhexe gaar ahaan Gaza. waxaa madaxweyne Donald Trump uu shirkiisaasi jiraa'id ku sheegay in dhinacyo badan oo ugu yaraan 5 waji ah ay uga wada hadleen arinta Gaza. waxaa madaxweyne Donald Trump uu soo qaatay in uu ka hadlay khataraha ay leedahay naaxinta haddii ay sameynayso Iran hubkeeda nuclear-ka. markii ay ka wada hadlayeen arinta Gaza ayaa waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen sidii kormeerayaal caalami ah u tagi lahaayeen Gaza isla markaasina loogu ogolaan lahaa in la gaarsiiyo gargaarada loogu talagalay dadka reer Gaza. dhinaca kale tan sidii maxaabiista la isu weedaarin lahaa labada dhinac. waxaa kale oo xusid mudan in labada hogaamiye ay ka wada hadleen sida ahmiyad gaar ah ay ugu leedahay waa sida ay yiraahdeen sidii loogu sameyn lahaa hubka dhigis ama loo baabi'in lahaaba awoodda Hamas. waa sida hadalka ay u yiraahdeen. labada dhinac ayaa sheegay in ay ka wada hadleen hubka dhigistaasi lagu sameynayo Hamas si nabadda gobolka bariga dhexe loo ambaqaado ayaa la yiri. waxaa xusid mudan in wixii ka dambeeyay markii Hamas weerar ay ku qaaday gudaha Israel isla markaasina ay la heestayaal fara badan halkaas uga soo qabsatay dad fara badan inay ugu dhinteen weerarkaas wixii ka dambeeyay uu duulaanka ka dhanka ah Hamas ee Israel ay waday ay barbar taagnay dawladda Mareykanka. haatan oo la joogo waxaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay inay saaxiib dhow oo isfahmaan uu yahay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in ay wali ka wada hadlayaan sidii meesha looga sii saari lahaa Hamas. arintan ayaa waxay imaanaysaa dhinaca kale xilli wajigii horeeto oo xabad joojin loogu magac daray uu soo idlaaday wajiga labaadna haatan ay sheegayaan labada hogaamiye in ay ambaqaadayaan. waxaa dhinaca kale xusid mudan in iskaashigooda gobolka mar kale ay ku celiyeen ayada oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in marnaba dawladda Mareykanku ay soo dul qaadan karin in Iran ay sii wado naaxinteeda hubka nuclear-ka haddii taasi ay jirtana Mareykanku ay waajib ku tahay ayuu yiri in ay markaasi beegsato Iran oo ay arintaasi ka hortagto oo ay baabi'iso. kulanka labada hogaamiye inta badan wax kale laguma soo qaadanin marka laga soo tago dhinaca Trump xataa uu ka hadlay arinta Venezuela iyo weeraradooda ka dhanka ah haddii ay noqoto la dagaalanka waxa uu ku sheegay drugska amaba daroogada. waxaa kale xusid mudan in labada hogaamiye kulankoodan uu imaanayo xilli jimcihii toddobaadkan ina dhaafay ay Netanyahu uu sheegay Hargeysa inuu u aqoonsanayo in ay dawlad ka madax bannaan Soomaaliya ay tahay. arintaas oo kicisay buuq fara badan oo diblomaasiyadeed oo heer gobol ilaa iyo dunida inteeda kale isla markaasina dad fara badan ay dhegta ugu taagayeen bal maanta in labada hogaamiye ay soo xataa hadal qaadi karaan hase yeeshee taasi ma aysan dhicin. waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay kulmayaan kulankoodii lixaad tan iyo markii xafiiska uu yimid Donald Trump bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. labada hogaamiye ayaa la sheegaa inay olog dhow oo saaxiibo ay yihiin marka ay noqoto dagaalka ka dhanka ah Hamas iyo sidoo kale bariga dhexe iyo xulfoosiga xaggooda ayagoo si dhowba isula jaan qaado meelaha qaarkood. dhanka ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa markii khadka telefoonka si toos ah ugu la hadlayay jimcihii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro waxa uu sheegay inuu arintani u gudbinayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. hase yeeshee taasi oo ahayd ujeedada ugu badan ee si weyn loogu dhagtaagayay dhinaca Soomaalida arintan ayaa haddaba aysan waxba ka soo bixin. dhagaystayaal waxaa naga xusuusinaa ama daawadayaalba in isla maanta daqiiqada gudahood markii la joogo xilliga Washington iyo New York isku mid ah uu shirka golaha guud ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu ka furmayo xarunta qaramada midoobay ee magaalada New York.
shirkaasi ayaa inta badani waxaa looga hadli doonaa arinta Suudaan iyo sidoo kale to muhiimada Soomaaliya arinteeda ay u leedahay golaha waqtigan gaar ahaanna arinka la xiriira Israa'iil iyo aqoonsigeeda Somaliland ee dhawaantan taasi oo si weyn ay diblomaasiyiinta caalamku iyo kuwa gobolkuba uga hor yimaadeen waxaa jira dalal fara badan oo Soomaaliya ku barbar taagan arintan sidii looga hortagi lahaa isla markaasina aanan loo kala goon lahayn wadanka Soomaaliya ama midnimadiisa aan loo dhaawici lahayn dalalkaasi ayaa qaarkood laga yaabaa durbaba ololihii ay sameeyeen in kulanka maanta ka dhici doono shirka qaramada midoobay ee golaha ammaanka looga hadli doono waxaa sidoo kale xusid mudan in maalinta labada ay tahay bisha January la filayo in Soomaaliya si rasmi ah ula wareegto hogaaminta madaxweynaha sanadkan 2026 kursiga aan joogtada ahayn ee meertada ah in Soomaaliya ay hogaamiso taasi oo la filayo iyada laftirkeeda in ay Soomaaliya u yeelan doonto galaangal weyn iyo in ay ku samaysato saaxiibo si rasmi ah ugu barbar istaagi kara sidii ay ugu hortagi lahaayeen ololaha Soomaaliya ay ugu jirto in looga hortago in Somaliland aqoonsi caalami oo kale ay hesho amaba tilaabadii ay qaaday Israa'iil looga hortago dhinaca kale arintan ayaa waxa ay u tahay arin weyn marka la eego gobolka dhinaca ammaanka iyadoo xurtiintu ay soo hadleen al-shabaab dhinaca ka hadleen ISIS ay dhinaca ka hadlayso si ammaanka gobolka uu safaraha uga sii bixin daneeyaasha arrimaha Soomaalida iyo Soomaaliyaba ayaa si weyn isha arintan ugu haya iyadoo ay kicisay xataa buuq hoose oo gudaha gobolada Soomaaliya ama hadii ay noqoto baarlamaanka Soomaaliya oo xubno kamid ah ay sheegeen inay is casileen oo dhinaca Somaliland ka soo jeeda